habeen wanaagsan daawadii almilka soo aad joogtan halkan wajan halkan YouTube ka shabakada wararka caalamka news u jeer garab wararkeena habeenimo waa habeenimo qabmiisa jumcaha soo galeeso wara 20ka bisha 8 sanadka 2020 ama 2020 qodobada wararkeena ugu waaweyn waxa kamid ah burcad badeed ee Soomaalida oo markala bilaawday afduubka iyo markab laga soo afduubtay dekedda Muqdisho xogayaa guud ee qaramada midoobay warka soo saaray xilka qaadistii qeyre doorashada shirka dhowso maraab ee qaramada soo saartay qeyre qaramada midoobay digniinta ugu dambeysay soo saartay golaha amniga qaramada midoobay ka hadlay shirka dhowso maraab ka soconaya xaaladda galguurka ee shirki golaha amniga qodobada ka soo baxay wararkii ugu dambeeyay shirka dhowso maraab saddex oo hagad ku yimid in dhaqaaqida siyaasadeed caaw halkaas ka jira dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal lagu qarijiyo hoggaamiye sare ka mid ah kooxda Al-Shabaab faahfaahin ka soo baxaya dagaal sababay qasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhacay gobolka Hiiraan shacabka ku nool deegaanka Janaale Shabeelle hoose oo wajahaya go'doon dawladda Al-Shabaab ay u geysteen qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka ah wararkeena caawa kamid noqo saaxiibada ku xiran channel-keena ee subscribe dheh gambareelkana taabo laag dheh siina share garee muuqaalkan aan gudugala warbixinta ugu horeysa warkeena caawa waxaan eegi doonaa aan kor mari doona golaha amniga qaramada midoobay iyo waliba aan shirki dhacay rajal ayaa ila jooga aan rajal hadda si kooban aan u eegno golaha amniga qaramada midoobay ee shirkoodii dhacay oo arimaha Soomaaliya lagu gurfeenay maxaa la iska yiri aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed ergeegaarka ah ee qaramada midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo ka hadlay fadhiga gaarka ah ee golaha amniga qaramada midoobay waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee isbedbedelka badan uu ku yimid maalmihii ugu dambeeyay waxa uu sheegay xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre inay ahayd arrin siyaasadda Soomaaliya wajhi kale u yeeshay oo hanaankii degdegga ah ee wax lagu wada hoos u dhigi karta wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guddiga qaramada midoobay waxa uu sheegay in hoggaamiyasha Soomaaliya ay isugu tageen magaalada dhuuso mareeb iyagoo halkaasii lagu wado inay ka gaaraan heshiis ay ku gaaraan heshiis hanaanka doorashooyinka ee 2020 waxa uu bogaadiyay madaxa ka qayb gashay shirkaas oo inkastoo uu sheegay in madaxweynayaasha Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed ay muujiyeen dadaal ku aadan arrintaas iyo madaxweyne Farmaajo haddana in ay maqan yihiin mas-uuliyiintii Puntland iyo sidoo kale Jubaland ergiga waxa uu sheegay maqnaashaha Puntland iyo Jubaland ay tahay caqabad shirka ku timid waxa uu yiri waxaan ka xumahay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ay ka maqnaashahooda kulankan muhiimka ah waa wax lagu xumaado inay diideen ka qaybgalka shirkan iyadoo loo jeediyo codsiyo badan oo ka imaanay hoggaamiyasha siyaasadda ee Soomaaliya ee bahwadaagta caalamka waxaan ogaahay aragtiyo kala fog inay kala haystaan hoggaamiyasha iyo heesada siyaasadeed ee kacsan ay tahay ka hor doorashada haddana xilliyada lama huraanka ah madaxda dalka weyn ay ka wada hadlaan ayuhooda ana soo bandhigan in waxa muuqatay in baasha caalamka ku guuldareysatay in Axmed Madoobe iyo Saciid Dan ay ku qancisay shirkaas ay ka qayb galaan maadaama ergigu hadda uu si cad u sheegayo in guud ahaan ba ay diiday yihiin shirkaas inay yimaadaan arintaasna ay dib u dhac ay ku tahay shirka iyo sidoo kale dadaalkii socday waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedada ku sugan dhuuso mareeb ay muujinayaan dadaal ku aadan in madaxdu ay timaado laakiin wali ay ka dhaga adeegayaan waxa uu yiri si loo xoojiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya waxa ka go'an dowladda Soomaaliya in la ixtiraamo aqalka hoose oo golaha shacabku uu kala jeedo aqalka sare oo madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyay inuu tasuurka jabiyo oo awoodi aqalkaas uu lahaa uu wareejiyay aqalka hoose hay'adaha dawladeed si loo rumeyo qabsoominta doorashooyinka ee go'aanka la wada leeyahay ergay gaarka ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay aad iyo aad ugu rajo weyn in doorashadu ku dhacdo waqtiga lagu talagalay oo uusan muddo koror sii dhicin mid dadka Soomaaliyeed iyo dawladooda ay ku qancsan yihiin ay noqon doonto. Way hay ila hadda aan wakiilkii Soomaaliya ee u fadhiyay golaha amniga qaramada midoobay Qudhiiso waa uu ka hadlay shirka muxuu yahay? Kulanka sidoo kale waxa hadda khudbad ka jeedinaya wakiilka Soomaaliya ee qaramada midoobay waa Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale Abuukar Baale waxa uu sheegay uu aad iyo aad buu wuxuu u soo celinayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaar u tahay in awoodda shacabka ay dib ugu celiso
isagoo ula jeeday inuu fulinayo arintii madaxweyne farmaajo ay ku aadaneen doorasho oo fiicooda inay dalka ka dhacdo. Waxa uu sidoo kale Abuukar Baale uu aad kaga hadlay ammaanka iyo sidoo kale isbedeladii dhacay, isagoo sheegay in baasha caalamkan looga baahan yahay ixtiraam inuu u muujiso arrimaha Soomaaliya doorashaduna ay ku dhici doonto waqtiga lagu talagalay. Waagaagii wixii ku soo kordhaa arrimaha golaha ammaanka qaramada midoobay iyo shirkadii caadiga ahaan waan eegi doonaa. Warkeena kale ayaa qayb ka noqon doona qodobada kale. Waxaa qayb ka ah burcad badeedda Soomaaliyeed ayaa afduubatay markab ku soo wajahnaa ka daweyn ee magaalada Muqdisho. Burcad badeed Soomaaliya ayaa maanta afduubatay markab ganacsi oo maraya xeebaha Soomaaliya, kaas oo sitii caalamka dalka Baanama sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Markabka la afduubtay ayaa waxa uu kasoo cambabaxay dekedda dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku soo socday dekedda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna sidaas waxaa sheegay Muuse Saalax oo ah gudoomiyaha Gardafu ee gobolka Waqooyi Bari ee Puntland. Weerarka waxaa geystay 6 nin oo hubeysan. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga tirada shaqaalaha ee saarnaa markabkaas oo ay ciidamadu ay haddaba kooxda burcad badeedda Soomaalida oo gacanta u galeen. Afduubkan ay geysanayeen burcad badeed ayaa ku soo aaday xilli Sacuudiga ay Faransa kala wareegto hoggaanka taliska ciidanka isku dhafka ee badda Soomaaliya ka horgeli doona kuwaas la dagaalamaya kooxda burcad badeedda. Taliskan oo loo yaqaano CTF 150 ayaa sameeyay dabaaldeg kormeer ah, dabaaldeg iyo waliba kormeer howlo aan caadi ahayn kuwaas oo ka sameeyay gudaha xeebta dheer si loo ilaaliyo qorshaha istaraatiijiyadeed iyo waliba in la ilaaliyo lagana hortago kooxaha burcad badeedda. Maadaama dowlado kala duwan ay qayb ka yihiin isbeddelka dhanka hoggaanka ka dhacay 4-6 bil hal mar, ayaa la sheegay in isbeddel joogto ah lagu sameeyo hoggaanka ciidamada ilaaliya kooxaha burcad badeedda Soomaalida. Bishii Agoost ee sanadkii 2018 ayaa la aasaasay ama la sameeyay howlgalka la dagaalanka loogu magacdaray burcad badeedda Soomaalida. Waagaa goorkii ugu dambeeyay ee dhusmareebse, haddii aan eegno halkaas weli waxaa ka soconaya shirar gaargaar ay madaxdu ay leeyihiin, waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyay la doonayo in shirarkaas lagu qanciyo si ayna ku soo biiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase helila macluumaadyo ku saabsan in shirarka dhusmareeb hakad uu ku yimid. Waxaa hakad ku yimid dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada dhusmareeb, kuna aadana shirka dhusmareeb 3 oo ahmiyad gaar ah u lahaa masiirka dalka oo dhan, kaasoo dunida caalamkan ay si weyn indhaha ugu hayaan natiijada soo bixi karta nooca doorasho la qaadan karo. Magaalada dhusmareeb tan iyo sabtidii waxaa ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Weli waxaan muuqan dhaqdhaqaaqyo badan oo ku saabsan shirkaasi, sidoo kale weli waxaan shirka tegin hoggaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kuwaas aan ku qancin ka qaybgalkooda, shuruudna ku xiray inkasto ay soo shacbaxaysay dhaqdhaqaaqyo ku saabsan ama cadaadis ku saabsan dhanka beesha caalamka oo labadaasi madaxweyne ay la kulmayeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa dadaalada ugu dambeeyay wada kaas oo doonaya in miiska wada hadalka la keeno labada hogaamiye ee Jubbaland, Axmed Madobe Saciid Cabdillaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Madaxweynaha Galmudug ayaa labadaba hogaamiyaasha u muujiyey hufnaan siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq waa dhexdhexaadnimo, asagoona u cadeeyay in Galmudug cid gaar aysan la jirin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa asagoo ka duulaya baaqii arbacadii kasoo yeeray saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, waxa uu hakiyay kulamada ka socday dhusmareeb, ayuu yiri sarkaal ka mid ah madaxtooyada Galmudug oo nala hadlay. Beesha caalamka ayaa madaxda Puntland iyo Jubbaland baa ugu baaqday inay ka qayb galaan shirka dhusmareeb si loo xaliyo khilaafka. Shirkana ay kaga qayb galaan beesha caalamka ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqday ilaalinta horumar laga sameeyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo fulinta qodobada lagu heshiiyo. Beesha caalamka waxa ay ku talinaysaa madaxda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan shirka dhusmareeb 3 si loo wada geedi socodka dib u dhiska iyo safgarad wada jir ah wada ogol ah laga gaaro ku saabsan hanaanka doorasho, ayuu qayb ka ah qoraalkii war saxafeedkii ka soo baxay
ee beesha caalamka. Dhinaca kale, Axmed Macalli Faqih, wasiirka amniga ee Galmudug, ayaa qudhiisa ka hadlay xaaladda cakiran dhuusamare, waxaana sheegay in Galmudug ay juhdi lixaad leh ku bixinayso sidii shirka dhuusamareeb saddex u noqon lahaa mid loo dhan yahay oo guuleysta. Wasiirka qoraalkan gelinkii dambe ee maanta ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu sidoo kale u sheegay inaysan jirin cid si gaar ah Galmudug u tixgelinayso ama ay la jirto. Wuxuu sheegay in Galmudug ay dhexdhexaad tahay, shirkana ay tahay mid ay u dhexdhexaad ka tahay dhammaanba dhinacyada. Ila wareedii lagu kalsoonaan karo oo dhuusamareeb ku sugan oo caawana la hadlay qaarkood ayaa inoo sheegay in madaxda maamulada Puntland ee Jubbaland ay hadday kasoo dabceen mowqifkooda hore, waxaana suurtagal ah in bilowga toddobaadkan Sabtida inay soo gaaraan dhuusamareeb labada hogaamiye halkaanu shirka si rasmi kaga furmo. Shirka dhuusamareeb saddex yaa ujeedkiisu wuxuu ahaa dhinacyada ay ku wada hadlaan ama ay ka wada hadleen arrimaha doorashada dalka, go'aan wada jiraan laga soo saaro nooca doorasho ee 2022 Soomaaliya ka dhici kara. Falanqayn ku saabsan shirka dhuusamareeb iyo wixii kasoo kordha saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa qayb ka ah oo aad ku dhageysan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgal la sameeyey in lagu qaarijiyo hoggaamiye sare oo ka mid ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada la yiraahdo Kunyabarow ee Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay sarkaal oo xubinka ahaa Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda oo soo xigeenaysa sarkaal ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in la dilay sarkaal bartilmaameedkuna ahaa ciidamada ku sugnaa nawaaxiga Kuntuwaare. Howlgalkan oo ahaa duqeyn dhanka ciirka ah ayaa lagula beegsaday goob la sheegay in isku urursanayeen xubnaha Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynayay in weerar ay ku soo qaadaan fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayaa howlgal qorshaysan ciidanka xoogga gaar ahaan kumandooska waxay kula wareegeen deegaano badan oo ay qayb ka tahay degmada Kuntuwaare, waxaana la sheegay in halka lagu dilay saraakiil iyo hogaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Wali warkeena ayaa dhegeysanaysaan intaansan ka bixin Shabeellaha Hoose ee wararkooda. Shacabka ku nool deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose waxay sheegeen inay go'doon ugu jiraan Al-Shabaab ee ciidanka dowladda. Axmed Tifo ayaa eegaya. Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab muddo ay ku sugnaayeen. Tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Janaale, waxaa culays weyn fuula dadka deegaanka, sida uu mid ka mid ah oo idaacadda Risaale Muqdisho la soo xiriiray uu u sheegay. Waxa uu sheegayaa qofkan in gawaaridii keeni jirtay Janaale raashinka aysan xilligan soo geli karin sababo la xiriira culays kaga yimid ciidamada dowladda Soomaaliya oo diiday gabi ahaanba in Janaale ay gawaaridu ay galaan. Waxa uu sheegayaa sidoo kale qofkan in beerihii ay lahaayeen biyo hadda ay ku jiraan, culaysna uu kaga yimid dhinaca kale Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayay dhowr mar kala hadleen, laakiin waxa ay u sheegeen in cabsi laga qabo Al-Shabaab darteed culayskan uu u yimid amnigana ciidamada dowladdu ay si aada u adkeynayaan. Janaale xilligan waxaa raashinka geeya gaari dameer oo aan baahiyaha dadka kaafin karin, sida uu sheegayo qofkan oo ka mid a dadka deegaanka. Muddo shan bilood ah ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo sanadaha gacanta ay ku hayeen dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Waxaana mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolka oo aan xiriir kala duwan la sameeyay si aan wax uga weydiino ciriirigan ay dareemayaan dadka ku nool Janaale wicitaanadeena kama jawaabin. Axmed waad mahadsantahay oo warbixintaasi ku eegay Shabeellaha Hoose gaar ahaan Janaale. Wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa markan wariyaha Cabdiqadir Jakaarta ayaa soo koobay warbixintan. Xubno la sheegay inay ka tirsan tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaal culus oo ku dhaxmaray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah AMISOM iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaana ay maqleen dhawaaq rasaabsi isku adeegsanayeen labada dhinac hay'adaha aysan cadeyn karin qasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi. Waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen intii uu dagaalku u socday inay dareemeen cabsi fara badan. Ma jirto ilaa iyo hadda in la shaaciyay qasaare ka dhashay dagaalkaas. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalku uu socday in ku dhow saacad isla markaana si weyn uga dareemeen deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 12aad ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan weerar ku qaaday. Deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad iyo kuwa Itoobiya ee ka tirsan AMISOM, waxaana ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab walow saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay iska difaacaan weeraradaasi. Waxaana deegaanka Halgan uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo dhowr bilood ama dhowr sano ka hor lagala wareegay ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaankaas ay ka mid tahay deegaanada ay isku bedbedeleen ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. ugu dambeyn muhaajiriin ay Soomaaliya ku jiraan ayaa ku dhintay xeebaha dalkaasi Liibiya. Warbixintan waxa ay eegay wariyeena Maxamed Cabdiraxmaan. Ugu yaraan 54 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay xeebaha dalka Liibiya, taasi oo noqonaysa tiradii ugu badneyd ee sanadkan ku dhimata badda Mediterranean-ka, sida qaramada midoobay ay sheegtay. War qoraal oo ka soo baxay hay'adda UNHCR iyo IOM ayaa lagu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay weli ay ku howlan yihiin sida ay u soo badbaadin lahaayeen dadka dhibaatadaasi ay ku habsatay. Ku dhawaad 730 qof ayaa la soo badbaadiyay, waxaana badankooda ay ka yimaadeen dalalka Senegal, Soomaaliya, Mali, Chad iyo Ghana. waxaana soo badbaadisay kaluumaysata maxalli ah ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay. Dadka deegaanka ayaa shaqaalaha hay-adda IOM ku wargeliyay shilkaasi, iyadoo 54 ruux ay dhimatay ka mid yihiin 5 caruura. Sababta shilkaasi sababta ayaa waxaa lagu sheegay in doonta dadkaasi ay la socdeen ay matoorkeedii uu qaraxu ka dhex dhashay xilli ay ku sugnayd xeebta Suwahra. Dalka dagaalada ay la degeen ee Liibiya ayaa marin u ahaa muhaajiriin ta ka imaanaysa Afrika ee doonaysa qaaradda Yurub. Hadda waxaa ku sugan dalkaasi Liibiya 640,000 oo muhaajiriin ah, waxaana ay ku nool yihiin xaalad adag oo ay yartahay in ay helaan adeega caafimaad ee aasaasiga ah. warbixintan ayaan ugu dambeysay warkeenina caawa saaxiib yalwanagentas.